qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka oo dalgaar ahaan dadka iyo ka ganacsada dharka iyo khudaarta ayaa iyagu waxay maanta cabasho xoogan ka muujiyeen xil bararka isla markaana ay sheegeen in hadda wax walba uu qaali yahay halka ay dadka qaar iyaguna ay codsanayeen in dib loo furo isla markaana loo soo celiyo lacagtii dollarka ahayd oo sida ay sheegeen uga fiican tahay tan hadda jirta ee Soomaaliland shilinka hadaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha arintaas ka hadlaya ayaa waxay sheegeen imika qaayo noqoto $100 kuma heliisin halka uu soo diro hatta faayinta lacag tiray heliisay macaani kuma jirto marka xub baan nala soo ciisaad keegi in badan walaal waxa badan badan ku sameeyay marka si hore in lagu soo celiyo ka xusnaa dadweynaha waxa weeyaan cashuurta saddex goor baan laga qaada saddex goor meel aan fadhiisana balaas ma haysano wax la iibsanayo basar ma jiro lacagtii dollarkii baan daa ku roonayna nala kala diraya ma jirto waan la kadeedanay waxaan dhahayday baashi Soomaaliland inta aad baan ula rogno saanida laguma dirayaan darashadii baaba ku kadeedaba $100 wax keerna laguma shubayo maxay hayday telefoonkii kaaga daran balaasan fadhiisanayna ma jirto saddex jeer baa cashuurta laga qaada waxa weeyaan cashuurta saddexda nin iskara boodaya saddex goor ay kugu soo noqonayaan inaga dhimaan oo balaas nala fadhiisiyo la waxaan iibinayna dadku waxa ma iibsanay shay markaad u bacayso inay taas u keyashaa tirada isku qararay qofkii bilaad annaga door baa xiliga sameeyay cash baan dadii dib u weyn halkan khald baa ka dhacay marka madaxweynaha Soomaaliya waxa ku cusay inuu doorka laga jabiyo ciid isaga sida ugu fiican bay ciid leeyahay saameey waxay ku qabahay saxiir bararka saxiir ku soo walaacay Soomaaliya inta wax lagu kala qabanayo dadkii boqod limitelanka soo qaadin leeyahay soo qafigeen sameeyay halkan bigeen sameeyay soo doorbigeen sameeyay boqod door buu ku dhigay sarif buu ku leeyahay sarif ma helay sadigu ba qaybtii sidoo kale fuuday soo qafdag buu heersiinay isma dibayni idan kale kareysanayn inta qofka 100 soo saaray saacad ka dhacaysaa marka wax leeyahay dowlad Soomaaliya xar Allah si wax leeyahay madaxweynaha saxiib bariga bay wariid gareysaan dadka saad ku soo celiya saad ku soo celiya saad ku soo celiya walaal saad bismillaah arrahmaan horta waraabba waraabun buu loo bedelay dhulka maxaa boholiyo godah maxaa booraama laga qoday maxaa bahal duwa galay baabulow libaaxi boqon xumo waraabaha baraalow shabeelkii baska buluuxeyay baydiya abeesada waxaa bahal duwa galay waxa la naga bedelan leenay waxa la naga bedelo saadku waxa weeyaan saameynta ugu weyn ee na soo wajahday barabalaynka laga yaaba maanta 99 dooro gabadhii amba islaanta amba xaajid amba hooyada abi diray deemadir kalayo soo saaru ilayahay soo sarif amba xaruntii hadaanan imika waxa noqonaysa inaan waqti kala kulmiyo marka carqalada ay soo wajahday waxay tahay waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan iyo shirkada madaxda dawladda wadanka xukunta waa saadkii noo soo celiya dollarkii noo soo celiya haddaydan xakamayn kareen hadduu rabaankii waxba kontrooli kareen imika dollar baan u baahanayaa halkan ka soo qaadanaya xooliga soo yimid oo arkaysan saraawiishu oo arkaysan imika waxa la iga qaadaya waa dollar bakhaarkii ganacsadii dollar buu sii leeyahay anu xaggan wax ku soo yimidaya marka waa Jamaal Cumar Tuule ee xiriirka caalamiga BC24 TV magaalada Burma